مناسبه اي خيلكا كولا كلا وريغيين ماريهي هوري اي دكدا كسمايو اي ماريه عصب او لو مغعابي دكدا ايا وخا اي كدعدي غودها دكدا كسمايو وحانا وربخين انوغا سو ديري وريي ادان يري مناسبتان اي خيلكا كولا وريغيين ماريهي هوري تكدا اي ماريه عصب اي هدا لو مغعابي ايا وخا اي كدعدي غودها تكدا مغلدا كسمايو ايدون اي كسو قيب غلين مسؤولين كتسن مملكة جوبلان وغو هوري مدحوين كوخينكا لواد اي مملكة جوبلان عبد القادر حاج محمود اللوغو ديري waxaan halkaas xilka si buuxda lagu wareejiyay maareeyaha takada cusub ee magaalada Kismaayo Ahmed Haaji Aadan waxaan xilka labadani mas'uul u kala wareejiyay madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamulka Jubaland Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud lagu dheere iyagoona xilka lagu kala wareejinayay waxa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamulka Jubaland Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud lagu dheere oo isagu labadani mas'uul xilka u kala wareejinayay لكن ما تصاب بكتو يمودي شيء غاية. إسكامي ما أنا مناسب ده سلوين سبان وين؟ سبب طالع وارمود. مد كوباد أو ما تعلني يا ملاحظي هوري أو أنت سو جارفي سي ماريا حلون يرجي كله وأنا ما تعلني أنا وأنا كأمان أنا ولا بدل دي من أنا ولا بدل عسيان لنا سبب طالع في عم بيقفتن. ماشي عمر بدل يا. xilkana waa meerto meel laga soo baxma tan labaad rag cusub oo la magacaabay walaalayaalow inaad been idiin sheeg maratan yaa runbaa ku dardaari meenna sagaayad kidaas maqlaysaan maarihii oo jooga kii kasamkoo jooga kii abnigoo jooga halbowlihii wadnaha jubbalan baa laidiin magacaabay sababa lidinkugu magacaabay wax un baa lidinkugu heshay waxa lidinkugu heshaa lidinka helo dekeda waa wadnaha jubbalan waay eraboorkana waa muraayadi jubbalan isbedelada laga sameeyey waa inay ka muuqdaan dakhliga shacabka iska leh muwaadinka soomaaliyeed marka laga soo qaado وأنا شعب الجارتا أما أمن لوغو صغا هرمر لوغو بهيا أما لوغو كيديا هل كاينة أدوين نحن نحب بس كجرتا لا قدر داري كيكو هواي ولا لي أزبدل كا لا تابكرو أو دغليكا هل ذكاركو أزبدل لا تابكرو دغليكا هل ذكاركو هل كان ما هل يقول عصب أما أن هذا أن قبنا هي حلكا waxaan soo hayay xil dekeda kamid ah oo ah madaxa kastanka waxaan hambalyo u gudbinayaa maareeyahaygii hore cabdullaahi dhubad sheekh oo ahaa maareeyah aad iyo aad u dulqaad badan wuxuu soo maray marxalado badan wuxuuna soo gaarsiiyay heerka hadda aan taaganahay dadku waxay aaminsan yihiin marka uu generation dhaco dadku waxay yiraahdaan meeshaan anigu kaadidaydan u socdo hadhuun uu ku mahadsan yahay dadkii meeshan u soo halgamay buu ahaa heerkana soo gaarsiiyey isaga oon isku adkaynin buuna xilka ugu wareejiyey maalinkii khamiista ahayd taasina waan ku soo dhaweynaynaa intaas ayaan dardaar idin kaga dhigay waxaan idinla dardaarmayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed magacaygana taqaana ama muuqayga haddii aan khaldamo khaladka yeesan ii qarin ha soo sheegaan waxaan kaloo fariin u gudbinayaa siyaasiinta soomaaliyeed meel walba ay joogto ha noo banayaan waqti hana siyaan oo aan wax ku qabanno sababtoo ah maxay yeelay anagu waxaan nahay madaxdi maanta waxaan soo ahaan jirnay u bixi waddanka waxaanu nahay hadda madaxdi maanta waa inaanu fursad siinaa caruurtayada waa inaanu fursad siinaa aqoonyahanada soo socda maadaama hadda anagu aan madaxnahay kumaanan imaan qabiil laguma keenin qabiil waxaa lagu keenay aqoon karti aadan maxamed xasan aadiyare somali channel kismaayo